guud ahaan ba saaka waxaa baaqday kal fadhigii loogu tala galay in lagu doorto gudoomiyaha iyo gudoomiye kuxigeenka hagi doona degmada Borama shanta sano ee soo socota. Ba kal fadhi saaka ka qabsoomay xarunta dowladda oo soo xaadir ku ahaayeen 13 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Borama, barasaabka gobolka Awdal iyo waliba garsoore Maxamed Saciid Soomaali oo ka socday maxkamadda gobolka Awdal ayaa guureen adaba barasaabka gobolka Awdal waxa uu sheegay in kal fadhigani maanta keliya la dhaarin doono un xildhibaanada ayna dib u dhacday doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye kuxigeenka golaha deegaanka degmada Borama. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaarta rutole mushkilad baydan haysato habsankiina badan 11kii baynu marayna 8diina waynu ballannay rutole hadda la 9ka subaxnimo 13kii noo qura dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin iyaga isu shurgudoominaya iyaga isdooranaya hawshaas iyagaa leh xogayuhu qulu wuxuu qurquraya yaanu goobjo ugu ahanayn baa ugu helinayna waa salaamantihiin sagaalka salakiinan sugaayn geesiisa isaguna halkaasi waxaa si rasmi ugu dhaariyay xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee degmada Borama Sheekh Maxamed Saciid Soomaali. Maxamed Raxiim, waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabillaahi tawfiiq, Allah inagu anfaco ajri inteena kalena Allah inaga siiyo. Hadaba waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyay loolan adag uu ku dhex maraya xisbiga mucaaradka wadani iyo weliba xisbiga talada Soomaaliland ayaa kulmiyay shirgudoonka golaha deegaanka degmada Borama. Arrintaasi ayaa loo malaynayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee saaka kalfadhiga dib loogu dhigay, waxaana loo ballamay maalinta beriya in si rasmi ah loo qabto kalfadhigaasi. Xuseen Atayega from Universal TV, Borama.